Guddida taakulaynta gobolka Togdheer suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay ganacsatada culimada ururada arrimaha bulshada gobolka Togdheer. Kulankan oo ka qabsoomay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa daaranaa isla markaana lagaga hadlayay sidii loogu gurman lahaa isla markaana qaadan loogu ururin lahaa dadkii ay xoolahooda iyo hantidoodaba ku shufbeeleen dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee caasimada Hargeysa, iyadoona halkaasi lagu soo bandhigay akoonada kala duwan ay sameeyeen guddida heer qaran ee suuqa Waaheen. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay oo hadalka iska daba qaatay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer Mustafa Sheikh, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka Soomaaliland Maxamed Cabdillaahi, maayirka degmada Burco Cabdisaaq Xero, ganacsato culimo ururada arrimaha bulshada, iyagoo dhammaantoodba bulshada gobolka Togdheer faray in qof walba wuxuu awoodo ku diro akoonadaasi. In dadkii wax ka gubtay innaga aynu nahay, in dadka wax loo doonayana innaga aynu nahay, dadka wax bixinayana innaga nahay. Maanta codkii Burco oo midaysan aynu ku muujino dhibkii weynaa ee ka dhacay Hargeysa suuqa Waaheen. Dadka reer Burco oo ku suntan lagu yaqaano inay yihiin dad wax quura gacan furan, insha allah waynu ka soo kaban doonaa suuqaasina mar labaad uu iftiimi doonaa, quruxdii iyo qaayihii u lahaana uu soo celin doonaa magaalada. Iyo guud ahaan shacabka Togdheerna meel ay joogaanba waxaan leenahay gobonimadiina wanaagsanayd, inagoo ogin dab kale nagu baxayo abaara, laakiin gacantaana kaga shaqaynaa abaarta, gacantaana walaalaheen ugu gurmanno. Marka maanta ka Burco ahaan inaynu kaalin weyn oo la xaadla hawshaa ka qaadanno oo aynu isu taagna insha allahu tacaala inaynu sadaqada kaalin weyn ka qaadanno. Dee waxaynu u ballamaynaa isku wacyigelinaynaa war meesha masiibo qaran baa ka dhacday, waxba yaynaan kala hadhin. Laga soo kaban doono insha allah. Waxaan leeyahay aynu hee barbarkay ka baxdaa waaba kay la qaleen. Waxaynu muujinaynaa dareenka iimaaneed, walaalnimo, aynu la dareemayno dhibaatada halkaasi ka dhacday, inaynu uga falcelinno oo ay noqoto naftaada ka qaad oo naftaada u qaad. Dhibaatadii ka dhacday suuqa Waaheen inaynu ka dareen celinno ka gobol ahaan ama ka degma ahaanba, oo runtii damasiibo ahayd, waxaynu walaaladeen la dareemaynaa runtii oo la dareenahay masiibada in Ilaahay cawd kheyr qaba ugu bedelo. Qof walba oo inaga mid a waxaan ku boorinayaa ama kula talinayaa, horta inteena halkan fadhida qof waliba inuu bal horta lambarka wixii awooddiisa ku diro waraaqaha laynoo qaybiyey inuu gurigiisii geeyo qof waliba. Gruub baan sameeyey, lacagna waan hayaa kolay, lacago kalena waa la ballan qaaday oo lasoo diray haddii Ilaahay ka dhigo. Anigu intii karaankayga waan bixiyey hore gruubaha, la horaan lacag ugu diray, iminkana insha allah waan dirayaa. Guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdillaahi Ibraahim Nafaq, oo isaguna halkaasi ka hadlay, ayaa tilmaamay inay la daran yihiin dadka walaalahooda ee hantidoodii ku baaba'day dabkii qabsaday suuqa Waaheen, isagoo bulshada gobolka Togdheer ku adkeeyey inay si miisaan looga qayb qaataan qaarankaasi. Wixii ka gubtay ama ka baxay badel kheyr qaba Ilaahay inuu siiyo, Ilaahay baryaynaa. Sidoo kale waxaan la qaybsananaa dareenka dhabta ah daannahay reer Togdheer. Qof kastana waxaan ku dhiirigelinaynaa, ku boorinaynaa waxa uu haysta, hadduu ganacsada yahay iyo haddii akoon wax ugu jiraanba, waar inuu sadaqada iyo zikada ka bixiyo. Zikadu ama sadaqadu maalka way badisaa, wayna tarmisaa, ma nuqsaamiso. Wamahad Ibraahim Aadan Mahadsoomane, warbaahinta qaranka Soomaaliland, Burco.